halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaaggaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. jimco wanaagsan kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan waa 8 bisha May sanada 2020 arrimahan uu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo diiwaan gelisay ku dhawaad 1000 xaaladood oo cudurka coronavirus ah iyo meydadka lagu aaso xabaasha weyn ee Muqdisho oo kordhay markii hore ilaa iyo 450 iyo wax kaag dhow ay ahaan jireen laakiin bishan 558 ayay ahaayeen marka 100 baa ku korortay waa bishii la soo dhaafay ee afraad taasoo macnaheedu yahay maalin walba 3 qof ama 4 qof ku dhawaad oo siyaada ah ayaa halkan la keenayay bandowga lagu soo rogay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo laga cabsi qabo inuu saameeyo kobciga dhaqaalaha ee Kenya muran hareeyay siyaasadda Itoobiya kadib markii dib loo dhigay doorashooyinkii guud ee dalkaasi haddaba dalkaas mafafuristii uu Abiy Ahmed sameeyay ayaa laga raacay Abiy markii hore ballanqaadyo ballaaran aanu dalku weli diyaar u ahayn ayaad moodaa inuu galay hadda ayuu midhaheedii guranayaa degdeg baa waxyaabo badan lagu sameeyay albaabo badan baa la furay marka kaliya dib looma noqon karo laakiin waxa la rabaa in uu la yimaado xeelad siyaasadeed iyo Allah u naxariistay golahii hore ee xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabduuli Gaatamo oo xalay lagu dilay magaalada Afgooye qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele anigoo Iftaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow mahadsanid Cagayare dalka Brazil ayaa laga diiwaan geliyay dhimasho uu sababay coronavirus oo ka badan 600 xilli ay dalkaasi xiisad siyaasadeed ay ka abuurantay talaabooyinka xayiraadaha dowladda madaxweyne Bolsonaro ay waxay ka digtay dalka Brazil inay soo food saarayso burbur dhaqaale haddii ay sii socdaan xayiraadaha ay barasaabyada gobolada iyo maayarada magaalooyinka soo rogeen 2 qof oo loo haysto dil ay nin madow ah u geysteen bishii Febraayo ayaa xabsiga loo taxaabay isla markaana dacwad lagu soo oogay Ahmud Arbery ayaa lagu joogtay isaga oo laami ku ordaya labadani qof ee dilkaasi looga shakisan yahay ayaa kala ah nin horay booliska uga tirsanaa iyo wiil uu dhalay booliska gobolka Georgia ayaa cambaarayn xooggan kala kulmay sida ay uga jawaabeen dilkaasi dowladda Lebanon ayaa shacabka dalkaasi laga bilaabo maanta u ogolaatay in ay masaajidda iyo kaniisadaha ku cibaadaystaan iyadoo dalkaasi muddo 2 bilood ah uu ka dhaqan galay bandow guud waxayna dadka cibaadadaasi u soo dareeraya dowladdu ku waajibisay inay afka iyo sanka maaskara ku xirtaan isla markaana ay kala fogaadaan koox u ololaysa arrimaha carruurta oo 11 dal ka kala socda ayaa shirkadda adeega wax kala iibsiga online-ka uga baaqay in ay joojiyaan fasaxa iibsiga la xiriira filimaanta anshaxa xun waxayna kooxahaasi sheegeen in bogagga filimaanta anshaxa xun lagu baahiyo ay carruurta dhibaato aad u weyn ku hayaan ayna u horseedaan xadgudub galmo shirkadda tagaasida ee Uber ayaa sheegtay dakhligeeda inuu si la yaab leh hoos ugu dhacay cudurka safmarka ee coronavirus awgee waxayna shirkaddu sheegtay 3 bilood ee ugu horeeyay ee sanadkan 2020 in ay la kulantay khasaare dhan 3 bilyan oo dollar haweeney madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ku eedeysay inuu tacaddi galmo u geystay 27 sano ka hor ayaa ugu baaqday inuu iska casilo musharaxnimada madaxweynaha Mr Biden ayaa ku gacan saydhay eedda ay u soo jeedisay Tara Reid ugu dambeyn xisbiga jamhuuriga ee Mareykanka ayaa sheegay inuu isku dayayo magaca wadada hormarta safaaradda Shiinaha ee Washington in la bedelo ayna uga magac daraan dhakhtarkii ugu horeeyay ee ka jigay cudurka safmarka qorshaha xisbiga jamhuuriga oo miiska saaran ayaa lagu doonayaa in magaca wadadaasi lagu bedelo loona bixiyo Li Wenliang warkii idaacadeena subaxnimo waa naga intaan dib kugu celiya Cabdifatax Ibraahim Cagayare aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ah oo nala socodsiinayay wararka caalamka halkaad kala socotaana waa BBC dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka
waa tahay aynu ku bilowna soomaaliya waxa ay diiwaan gelisay ku dhowaad 1,000 xaaladood oo cudurka covid-19 ah tiradaas oo inteeda badan la qabtay labadii toddobaad ee ugu dambeysay walow cudurka uu sidaasi deg dega u faafaya haddana saraakiisha dowladda ee ku sugan magaalada muqdisho waxay ka digayaan in tirada ay intaasi ka badnaan karto faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada muqdisho ka soo dirtay waryahayaga beela sheego waa qaybta cusub ee xabaalaha muqdisho waxaana buuxsamay kuwii hore waxay ku taalaa duleedka magaalada muqdisho waa meel boor badan xilliguna waa duhur jawiguna aad ayuu u kulul yahay waxaana ii muuqdo godad cusub oo ay ciid agtuuran tahay dadkii lagu duugi lahaa ayaana la sugayaa waxaa ilaa iyo hadda caddayn inta ay la eg tahay tira dadka u dhimanaya korona muqdisho dhexdeeda laakiin dadka xabaalaha jooga ayaa noo sheegay in koror uu ku yimid qabriyada ay qodaan waxayna maalin kasta qodaan ilaa 20 qabri cabdulaahi cali wehliye waa gudoomiyaha qabuuraha barakaad markii hore ilaa iyo maxaan ku rahdaay 450 iyo wax ka agdhow ayay ahaan jireen laakiin bishaan 558 ayay ahaayeen marka 100 baa ku korortay waa bishii la soo dhaafay ee afraad taasoo macnaheedu yahay maalin walba 3 qof ama 4 qof ku dhawaad oo siyaada ah ayaa halkan la keenayay marka dadweynaha loo soo dhaweeyay xabaalay way noqon kartaa dhibka jirana qayb buu ka yahay taa lama inkiri karo covid-19 wuxuu ku faafay gobolada dalka oo dhan dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaa dagaal kula jira xanuunkan laakiin Soomaaliya ma lahan awood ay iskaga celiso kulana socod tirada saxda ah ee dadka xanuunkan qaba waxayna sidoo kale lahayn kaabayaal caafimaad awood u leh daweynta dadka uu xanuunkan soo rito dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 40 qof ka badan ay u geeriyoodeen xanuunka corona laakiin duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in labadii toddobaad ee la soo dhaafay ee maamulka gobolka Banaadir ay diiwaan geliyeen 500 oo dhimasho tiradan ayaa aad uga badan intii hore u dhiman jirtay wuxuuna u badiyay inay covid-19 u dhinteen waxaan soo bilownay inaan gudbino tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba 19 bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas 33 meyd ayaa la soo aasay maanta 32 tirada ugu badnayd oo aan gudbino maalin qura waxay ahayd 49 tiradii ugu yarayd ee aan gudbinona waxay ahayd 22 shaqaalaha caafimaadka ayaa badi duqa magaalada Muqdisho ku raacay hadalkiisa ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka digay in dad badan ay u dhiman doonaan fayraska corona haddii aanay Soomaaliya caawinaad helina ay xaalad xun gali karto safmarka covid-19 wuxuu ku dhacay mid ka mid ah nidaamyada caafimaad ee ugu liita adduunka Soomaaliya waxay leedahay wax ka yar 20 sayrood oo daryeelka degdega ah waxaana aad ugu yar qalabka neefta ee loo yaqaan ventilatorka waxay sidoo kale leedahay hal isbitaal oo dawladeed oo la tacaala bukaanka covid-19 xaaladda ayaa si aad ah gacanta uga sii baxaysa lamana xakameyn karo haddii aan wax laga qaban bela sheego BBC Muqdisho waa tahay isla cudurkaasi ee coronavirus dhibaatada u geystay ayaynu ku guda jirnay go'aanka dowladda Kenya ay bandowga ku saartay xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa durbaba saameeyay baa leeyahay ganacsiyadii faraha badnaa ee aagaasi ka furnaa kuwaas oo aan shalay gabi ahaanba shaqayn maadaama uu dhaqan galay bandowgii waxaase dadka falanqeeya dhaqaalaha dalkani Kenya ay ka dayrinayaan in arrintani ay saameyn doonto guud ahaanba dhaqaalaha caasimadda dalkan waxaana la isweydiinayaaba haatan dhaqaalaha magaalada Nairobi ma badbaadi doonaa isli la'aanteed haddaba maxaa ku iman kara dhaqaalaha ganacsatada iyo dadkii u shaqayn jirayba su-aashaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey Xudayfa Aadan oo soo jeediya barnaamijka ganacsiga ee BBC-da Afrika la hadasha cadifta bandowga lagu soo rogay Islii dhinaca dhaqaalaha hadaad u fiirisid kumanaan qof oo halkaas usoo shaqo taga baa ku shaqo weynaya halka 15 cisho ay xirnaan doonto Islii waxaa kaloo meesha ku shaqo weynaya dadkii ka imaan jiray Nairobi dhinacadeeda kale ilaa Kenya inteeda kale iyo siiba wadamada dariska sida Uganda iyo Tanzania oo halkan ka adeegan jiray sad ula socotidna inta bandowga dawladda ku soo rogin ka horba Islii caadi ahaan Nairobi ma la soo gali karin mana laga bixi karin ganacsatada Islii waxay ii sheegeen in maaragtay dad badan oo halka ka adeegtay inay ka imaan jireen magaalooyinka kale ku yaala dalkan Kenya sidii Nakuru iyo Eldoret iyo Kisumu dad qaar kalena uga imaan jireen ilaa Uganda Burundi iyo Rwanda marka maadaama dawladda hore u soo rogtay in magaalada Nairobi la soo gali karin lagana bixi karin waxay ku haysay maaragtay culays zaid u weyn oo ilaa ganacsad qaar aan warasta ugu yiraahdeen
hadda waxyaalahay iibin jireen ilaa 70% inay markaa hore hoos u dhacday. intaasna waa intii bandowga lagu soo rogin ka hor. xudayfow mar haddii ganacsadii ay sidaa uga qaylinayaan bandowgii guud ee Nairobi lagu soo rogay haatanna si gaara iyagii loogu soo rogay waa ganacsatada Islii bal waxaad nooga warantaa marka Islii dhaqaalaha Nairobi meesha ay kaga jirto. Islii Cabdi Fataax canshuur waxaa laga qaadaa dowladda hoose Nairobi ka qaadaa 45% oo haddaad si u fiirisid maaragtay maadaama ay Nairobi leedahay qaybo kale oo ganacsi sidii Central Business District iyo Westlands iyo meelo lamid ah hadday 45% Islii ka timaado waa la socon kartaa xooga maaragtay iyo canshuurta Islii bixiso iyo inta qof u soo shaqo tagta halkaas oo kulligoodna canshuur dowladda sarana ka qaado dowladda hoosena ka qaado. taa waxaa uga soo daran 52 moolka Islii ku yaalo inay baxshaan maarta canshuur u khaasa dowladda dhexe mool walba laga qaado. waxaa kale ka qayb qaataan nadaafadii lacag ku baxshaan ganacsatada Islii. marka waxaasoo dhan baa la weynayaa ilaa maadaama hadda moolskii iyo suuqii uu xiran yahay lacagta ma soo saari karaan mana bixin karaan canshuur. marka waxaad leedahay bandowgaas ganacsatada Islii oo kaliya saameyn maye wuxuu saameynaya xataa dowladda dhexe iyo dowladda deegaankaba. dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka wuu saameynayaa ilaa canshuurtii dowladda hoose iyo maaragtay tan kore bay qaadi jireen haddii meesha ka baxayso shaqaalihii canshuurta laga qaadi jiray ay shaqo la'aan yihiin marka waa dareemi kartaa maaragtay in dowladda halka in badan ku weynayso. marka haddii suuqaas Islii uu awoodaas ganacsi leeyahay bandowgan 15 cashan lagu soo rogay saameyn intee leeg ayuu marka arinta ku keeni kartaa dhaqaalihii Nairobi iyo guud ahaan Kenya. hadda saad la socotidba dhaqaalihii Kenya maaragtay xaaladeeda buumaysa sahlanaynba. maanta anigu wasiirka maaliyadda Kenya wareest wuxuu ugu yiri rajeynayeen inay soo aruuriyaan lacag leeg ilaa 1 trillion iyo 800 bilyan inay aruuriyaan sanadkan soo socda oo lacagta Kenya ah. laakiin wuxuu leeyahay hadda lacagtaas hoos bay u dhacaysaa hadday zaid u dadaalaan waxa laga yaabaa inay aruuriyaan ilaa 1 trillion iyo 400 bilyan oo macnaha meesha ka tusinayso inay ku weyn doonaan in ka badan 400 bilyan oo lacagta Kenya ah taasoo lamida ilaa 4 bilyan oo dollar. waana dareemi kartaa inta in lamida Islii iyo suuqaqa lamid inay ku weynayaan. laakiin hadda waxa uu sii daran ba Islii inay bandow 15 casho ku soo rogeen mise ganacsi dhanba halka meesha ka socon doonin. ka waran marka dadka caadiga ahaa ee suuqaas shaqo tagi jiray ee maalinkaas wixii ay shaqaystaan cuni jiray iyaga dhibaatadu ay uga daran tahay Soomaa. Cabdi Fataax saad ogtahay Islii waxa ku hareersan xaafado ay dad sabool degan yihiin oo badankooda u soo shaqo tagaan Islii. dadkan waa maaragtay dad qaarkood dukaamada iibiyaan dadka qaarkood waa xamaaliyaal dad qaarkood maaragtay xirfado kala duwan bay leeyihiin. marka dadka oo dhan hadaysan horta Islii soo gali karin mid koowaad shaqadooda caadi ahaan meesha ku weynayaan hadii la dhihi lahaa xataa shaqaalaha la siiyo lacag ay guriga ku sii joogaan inta shaqada ka furbi doonto deetama u awoodaan dadka ganacsatadii ilaa maadaama aysan lacagtii helin. dad qaar waxay ku shaqeeyaan maalintii lacag lamida ilaa maaragtay $5 qaarkood waxay ku shaqeeyaan inta in ka sii hooseysa intaasayna qoyskoodii cidahooda la qaybsan jireen taana meesha way ka baxaysaa. oo aan ogtahay wadankan Kenya inaysan maaragtay dadkoodii saboolka aysan siinin lacag isku dhaqaaleeyaan oo cunooyinkii waxa ku gataan. waa tahay kaasi waxa uu ahaa Xudayfa Aadan oo soo jeediyay barnaamijka ganacsiga ee BBC da Afrika la hadasha oo ii waramayay bal markana fursadan si qaar kamid ah dhageystayaasheena Facebook Cabdullaahi Jaamac Ogle oo burca ka soo qoray wuxuu leeyahay bandowgaasi lagu soo rogay xaafadda Islii magaalada Nairobi ee laga cabsi qabo inuu saameyn xooggan ku yeesho kobaca dhaqaalaha ee dhaqaalaha xaafadaasi haddii uu sii socdo muddo taasi waxay cadeen u tahay buu yiri in kobaca dhaqaale ee Islii dhulka uu gari doono haddii bandowgaasi uu daba dheeraado waana takaliya ay saameyn xooggan u geysatay dhaqaalaha dunida bandowgaasi. Shaafici Shaaciye Ciid oo cabud ka soo qorayna wuxuu ka hadlayaa waraygiisa ka soo dhiibtay warbixintii barnaamijkan inuu ku bilowno wuxuu leeyahay xukuumadda Soomaaliya ee diiwaan gelisay kiisaska kunka gaaraya ee cudurka coronavirus iyo xabaalaha Muqdisho ee siyaaday runtii waxay cadeen u tahay faafitaanka xanuunkan sida ba'an wadanka u saameeyay marka hadaba xilligan waxaad moodaa buu yiri inaan waxba laga qaban karin in Ilaahay naga samata bixiyo mooyaan. waxaan qaar kamid ah dhageystayaasha BBC ee Facebook. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:14 ee waqtiga bariga Afrika. warar kale inoo soo socda waxaa ka mid ah cudurkaasi COVID-19 sida ganacsiyada magaalada Hargeysa uu saameeyey, balse bal markan aynu ka yeernashanno wararkaasi ku saabsan COVID-19. tan iyo markii guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya ay dib u dhigeen doorashadii guud ee dalkaasi cudurka safmarka ah ee coronavirus awadi ayaa waxaa waddankaasi ka soo baxayay aaraa isdiidan oo siyaasadeed. mucaaradka ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in lasoo dhiso dowlad loo dhan yahay markii xukuumadda haatan jirta waqtiga ka dhaco, halka xukuumadduna ay leedahay sharciga dalka waa in la raacaa. waxaana ugu dambeeyey digniin uu ra-iisul wasaare abiy axmed u diray kooxo uu sheegay in ay qallaase dalka ka abuuri rabaan, kuwaas uu sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan. haddaba waxaan uu xaal ku dambayn doono ayaan ka waraystay aqoon-yahan Faysal Roble oo aan marka hore weydiiyey waxa uu isku hadlaynaya ra-iisul wasaare abiy axmed. wuxuu isku hadlaynayaa sidaad walaal la socotaba xisbiga uu hadda sameeyey ee xisbiga barwaaqo wuxuu la wareegay kaabayaashii siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xataa membershipka dadkii ku jiray xisbigii la odhanaya EPRDF oo ilaa 2 milyan oo qof ay u diiwaan gashan yihiin. xisbiga PP waxaa hadda wadaag la noqday kana mid noqdo ku soo biiray dowlad deegaano badan sida ka Soomaalida uu ka mid yahay, ka Oromood uu ka mid yahay, kan Afartu ka mid yahay. marka abiy wuxuu isku hadlaynayaa waxa la yiraahdo kaabayaasha siyaasadeed ee dalka hadda ka jira, intaasna weliba uu u dheer yahay baarlamaanka hadda jooga inuu abiy isku hadlaynayo inay dhinaciisa raacsan yihiin. haddii doorasho la qaban lahaa wuxuu u qabaa inuu isagu helayo, haddana wuxuu u qabaa inaanay rabshado badani kaga kacayn dowlad deegaanada sida Soomaalida iyo Oromooda iyo Afarta iyo kuwa koonfureed. arrimahaas ayaad moodaa inuu abiy isku hadlaynayo. Faysalow, hadalkaas ra-iisul wasaaraha sidee u qaadan karaan kooxahan mucaaradka? kooxaha mucaaridku inta aanay arrinta ra-iisul wasaare iyo hadalkiisu soo bixinba mar hore qolka shirarka la isku soo xagxagtay dhowr jeer lagu heshiin waayey arrimaha. intaanu ra-iisul wasaaruhu digniinta maanta aanu soo saarinna waxay samayn rabaan hore bay uga hadleen oo odhanaya weliba ninka la yidhaahdo lidatu ee amxaarada ninka ugu cadcada inuu leeyahay kow ra-iisul wasaaruhu wuxuu waayayaa ogolaashihii dadku ogolaayeen inuu isagu awoodda dalka haysto, iyo laba wuxuu caddeeyey in rabshada ay karaan. jawaar qudhiisu arrimaha isagoo isna dhinaca mucaarid ka soo horjeeda waa kaga dhawaajiyey. marka waxaa la fili karaa haddii ay ku adkaystaan hadallada ay sheegayaan in ay bilaabaan dhalinyaradii ay awal kicin jireen inay kiciyaan oo markaa culays gaara ay saaraan ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa. abiy axmed tan iyo markii uu xilka la wareegay Itoobiya wuu furfuray, xisbiyo badan baa laga hirgeliyey, dad badan oo muddo maqnaaba dib ugu laabtay. furfurnaantaas ma uga dartay? maya runtii ugama darin. sideedabada nidaamka dimuqraasiyadda waxaa la yidhaahdaa waa sida cunug koraya. cunugu markuu korayana wuu kufaa wuu kacaa wuu kufaa wuu kacaa. abiy markii hore ballanqaadyo ballaadhan aanu dalku weli diyaar u ahayn ayaad moodaa inuu galay. hadda ayuu midhaheedii guranayaa. degdeg baa waxyaabo badan lagu sameeyey, albaabo badan baa la furay. marka keliya dib looma noqon karo, laakiin waxaa la rabaa in uu la yimaado xeelad siyaasadeed iyo muddakarnimo uu mararka qaarkood dhinaciisa unu aan ku adkaysan, laakiin wuxuu ogolaanaya dhinaca kale ee kasoo horjeeda. waxaad garan kartaa walaal ilaa maalintii awoodda uu qabsaday in dalka aan loo diyaarin doorasho oo kaabayaashii doorashada lagu gelayay aad bay u siqayeen, xawaaro fiicanna kumay socon. marka runtii canaantiisuu leeyahay, mucaaridka qudhiisu canaanteeday leeyihiin. waxa weeye mararka qaarkood haddii sidaad wuxu rabtay ay u noqon weydo dalka oo dhan inuu dumo miyaa, dadku inuu khasaare gaadho miyaa, dad badan inay ku dhintaan miyaa, waa in waxaasoo dhan daalacnaasi lagu sameeyaa. hadda kubadda dhinaca mucaaridkay taalla oo ah abiy isagu laynkiisii waa jeexday, meelaanu kasoo noqon karin ayuu ku hadlay. mucaaridku muxuu samaynayaa baynaan kala garanayn, laakiin sida ay u hadlayaan ilaa imika hanjabaad ayay sameeyeen kuwayoga activistiga, laakiin xisbiyada xooggale sida OLF, ONLF iyo Gimbot oo markii hore dagaal ka soo noqday weli iyagu waxaad moodaa inay qunyar socod yihiin, arrintan ay aada uga fiirsanayaan. mar haddii mucaaradka halkiisii uu ku dhegan yahay, xukuumaddii halkeeda ay ku dhegan tahay, xalka siyaasadeeda Itoobiya muxuu noqonayaa? wallaahi dee horta dhinaca ra-iisul wasaare abiy sheekada waa soo afjaray oo wuxuu yidhi wadiiqada uu doortay oo baarlamaankuna ay u eg tahay inuu ku taageerayo oo ah in dib loo micneeyo qodob ka mida axdi qarameedka awooddana siinaya baarlamaanka in ay arrintii u dheereeyaan bay u dhacaysaa. mucaaridka markaa ayay taladu u taallaa. mucaaridku ma intay gacanta qaniinaan ayay sugayaan muddada loogu
loogu daray isla markaana aysan sii habaynayaan 6 bilood sanad kolba wixii laga dhigo mise sidii caadada ahayd bay rabshada bilaabayaan si ay Ethiopia u jilba joojiyaan tacshiiraadna ku furaan weli lama hubo ilaa hadda waa hanjabaynaa kaliya waxaad moodaa in Abiy uu digniin culus bixiyay digniintaas cidii ka talowdana in ay keenayso in Ethiopia mar dambe irbaaxo ballaaran oo isku dhaca ay labada dhinac ka kala timaado khasaare badanina imanayo kaasi waxa uu ahaa aqoonyahan Faisal Roble oo khadka taleefanka igu waramayay halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC ciyaarihii ayaa inoo soo socday iyo waliba Allah u naxariiste ee golahii hore ee xulka qaranka Soomaaliya oo la dilay oo warbixinaadnu idinkaga hayno balse markan wararka coronavirus aynu ku laabanay tan iyo markii dunida uu fayraskan ka dilaacay waxa uu si baan u saameeyay ganacsiyada adduunka gaar ahaan oo maqlayseen in xataa xaafadda Islii uu saameeyay magaalada Hargeysa ayaa iyana kamid ah meelaha aadka looga dareemay siiba meheradaha ee lagu qurxiyo haweenka xilliga aroosyada iyo xilliga damaashaadka kuwaas oo inta badan ay xirmeen Bahani Cabdi Cilmi milkiilaha meherada qurxinta haweenka ee Beauty Zone ee Hargeysa ayaa saameynta uu ku yeeshay iyo waliba sida uu xaal yahay khadka taleefanka ugu warantay wariyahayaga Fadlan Taxadir Yusuf walaalaas meherada waxa weeyaan meherad koofeere weeyaan meherada koofeerku waxay qabanaysay wax kasta oo aynan maalinta farxadeeda ama aroosadahi ay u baahato oo inooga baahato oo ahaa toobabkii ku hidii raqankii duruucdii milxiisadihii meekabkii xinnihii waxaasoo dhammaan iskugu wada jirnay adeegaanu bixin jirnay wuxuu ahaa adeegaas aroosada u gaarka ah waxaa soo xigtay oo soo raacay waxay ahayn hablaha tima loo nafaqeynayo wejiga loo nafaqeynayo cagameeris hadday u tahay hadday xinno u tahay hadday cidiyaho loo hagaajinayo intaas ayaduna dheeraadaheed oo soo raacda waa tahay haniyey ee ka hor xanuunka korone intaan la joojin dhaqdhaqaaqii iyo isu imaanshihii iyo kulamadii bal sidee bay shaqadiinu iyo dhaqdhaqaaqa xarunta koofeerka ay idin ahayd maxaase ka heli jirteen alahaatadan imika la joogo ilaa 2 bilood meherad waa iska xidhantay waayo meherada iyo waxa weeyaan waxaan iskugu xidhanay anagu qolooyinkii hoolasha ee aroosyada tumayay qolooyinkii kamarada maadaama la yidhi hudheeladii hala joojiyo oo isku imaanshihii badnaa hala joojiyo dadku iskugu yimanayeen oo hoolashii la xidhay annagana wayna saameynaysaa because already dadkan u shaqeynay waxay ahayn ama dad munaasabad tegaya ama dad xaflad tegaya saameynta ugu weyn halkaasay ka imanaysaa oo waxaa joogsanaya shaqayntii loo shaqeynayay dadka xafladaha dhiganay markaa may way xidhanta meheradu wax xadidan bil kasta may soo gelin jirin waayo maadaama wixii meherad tahay beriga horeyni maalintii 600 700 500 na soo geli jirtay maalinta loogu yaryahay 300 ayna soo geli jirtay maalmaha qaar hadday doonto 700 800 900 meheradu siday u shaqeyso unbay ku xidhnaan jirtay maxaad ka yeeshay dadkii shaqaalaha ku ahaa ee halkan nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay noloshooda ku tiirsanayd shaqaalaha waan kala yara dhimay qaar baan fasaxay maadaama oonad kari kareen maad aragtay mushahar la bixiyo meheradiina ay xidhan tahay inanka meherada ilaalinay moojaane 4 shaqaale kale fasax bay iskaga jiraan marka aad bay u adag tahay laakiin insha Allah waxaan leeyahay kiradana maadaama safin iyo wax yar oo digitaani meesha yaalay kaasa insha Allah aan ugu talagalnay inaan ugu dabaro intay hawluhu soo kacayaan ta kale waxa ka sii daranba iminka oo kaliya tama xataa haduu corona iyo suuq maad aragtay xanuunka insha Allah Ilaahay naga saaro oo baxo time bay qaadanaysaa intii dhulka laga soo kici lahaa dib maad aragtay businessku u soo kacayo haatan idinku waa iska xidheen meheradiina ganacsiga idinkoo uu idin saameeyay xanuunkan corona marka waxaa jira dhanka kale dad iyagu weli ganacsiyadoodii kusii adkaysanaya inay usii furnaadaan iyagoo u walwalaya nolol maalmoodkooda wixii ay ku dabari lahaayeen marka maxay kula tahay dadkaasi inaad tala ahaan aada siin kartid horta aad buu adagtay qof nolol maalmeedkiisa businesskiisa ay ku xidhnaayeen inuu awaamiirta uu maqlo oo uu hogaansanaado aad baan u adagtay waa reeraha qaar baa qofka kaliyaata ee bread winnerka ah 500 qof 600 qof ku sii xilnaayeen oo masruufayay at least inuu qofka ka maarmi karo inuu businesski xidho oo u suurta galay inuu businesskiisi xidho waxa fiican markasta in lagu dadaalo ama is ilaalintii financial crisiska qof kasta way saameysay in yar saameysay qofay si maadartay baaxad weyn u saameysay marka lost baa kala badan laakiin waxaan leeyahay qof kasta ilaahay tala saaro insha Allah protection kana hal lagu dadaalo waa tahay taasi waxay ahayd Hani Cabdi Cilmi oo u waramayay Suuriyahayaga Fadlan Taxadir Yusuf halkaad warbixinadaasi kala soconataan waa BBC
waa tahay allah u naxariistay waxaa xalay fiidkii magaalada afgooye lagu dilay goolhayihii hore ee xulka qaranka kubadda cagta ee soomaaliya cabdiweli colaad qanyare gaatamow cabdiweli oo muddo dheer usoo dheelayay kooxda muqdisho ee markii hore la oran jiray banaadir club iyo xulka qaranka kubadda cagta ee soomaaliya ayaa rag hubaysan waxa ay ku dileen masjid ku yaal magaalada afgooye halkaas oo salaada taraawiixda ku tukanayay sida uu b b c da u xaqiijiyey abuukar maxamed sheekh gudoomiyaha naadiga muqdisho. inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun geeri aad iyo aad u xanuun badan ayaa soo gaartay xalay abbaarihii 9kii habeennimo wakhtiga muqdisho oo ku timiday allah u naxariistay haliyey soomaaliyeed haliyey soo maray naadiga muqdisho city cabdiweli colaad qanyare oo lagu dilay degmada afgooye isagoo ku jira masaajid oo dukanaya salaada taraawiixda markaan ehelada iyo asxaabta la xiriirana waxaa la xaqiijiyey in cabdiweli allah u naxariistay lagu dilay masaajid ku yaala degmada afgooye waxayna ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan oo aad ii taabatay laakiin qadarta lama dhaafayo. cabdiweli allah u naxariistee nin caynkee ayuu ahaa? cabdiweli wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan wax badanaan isla soo shaqaynay naadiga muqdisho city oo la oran jiray naadiga banaadir wuxuu kusoo biiray 2004 ilaa iyo wakhtigan ayaan asigoo ciyaartooy ah iyo asigoo macallin ah isla soo shaqaynaynay nin wuxuu ahaa aad u dabeecad wanaagsan jecelna inuu dhiirigeliyo ciyaartooyda qaas ahaan aniga wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad iigu dhow waxaana isugu keen dambeysay shala subaxdii oo guriga igugu soo booqday geeridiisana aadaan ugu naxay waxaan ilaahay ugu baryaynaa in uu naxariistii janno siiyo kitaabkiisana midigta ilaahay ka siiyo. intaanan xalay la dilin ka hor muxuu qaban jiray? cabdiweli muddo dheer wuxuu ahaa goolhayaha kooxda muqdisho city markii ciyaaraha uu ka fadhiistana wuxuu isku bedelay macallin oo naadiga keliya ma ahayn wuxuu ahaa xataa macallin oo da'yarta xulka qaranka ayuu tababari jiray naadigana wuu la shaqayn jiray wuxuuna ahaa macallinka goolhayayaasha ee kooxda muqdisho city iyo xulka qaranka. macalinimada waxaa u dheereed inuu ahaa gudoomiyihii cusbaa ee mardhow la magacaabay ee isboortiga degmada afgooye shaqo badanna ka qabtay macalinimadiisana waxaa u dheereed inuu ahaa maamulka isboortiga degmada afgooye. taariikhdiisa kubadda cagta bal wax nooga sheeg marka. wallaahi taariikhdiisa kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay heer degmo wuxuu soo ciyaaray kooxo badan sida kooxda subersheel bariga dhexe iyo horseed markii ugu dambeysana 2004 ayuu si rasmi wuxuu uga mid noqday kooxdii banaadir sports club haddana ah muqdisho city kooxdaasuna ku ritaargareeyay qarankana dhowr maroo baxay kooxdana safaro badan uu la galay safar jabuuti aan ku tagnay safar aan ruwanda ku tagnay iyo safarkii ugu dambeeyey oo sanzibar uu nagala qayb qaatay waqti badan aan isla qaadan aniga asiga wuxuuna ii ahaa gacan aad iyo aad iigu dhow ina garab siiso dhismaha naadiga laakiin ilaaha naga jeclaado waxaan leenahay ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo. guulaha uu gaaray maxaa ka mid a marka? guulaha uu gaaray waxaa ka mid ilaa iyo 3 horyaal ayuu naadiga kula guulaystay 3 generaal daa'uud iyo supercab ayuu kula guulaystay iyo koobab badan oo munaasabad ah oo naadiga kula guulaystay isagoo goolhaya ah kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa kii kooxda ay ku qaaday iyadoo marna laga badin oo 2016 ee kooxda ku guulaysatay ayuu kula guulaystay asoo ciyaaryahan ah xulka qarankana ciyaaro badan ayuu usoo saftay oo xulka 20 jirada iyo xulka seniorka intaba uu baxay. gaatamow allah u naxariistee maxaa ka mid a waxyaabaha lagu xasuusan doono? wallaahi gaatamo waxaa ka mid ah inuu soo saaray ciyaartooy badan oo goolhayayaal ah oo soomaaliyeed jeclaanay inuu mar kastaba uu dhiirigeliyo da'yarta keliya ma aha goolhayayaasha ciyaartooy badan oo waxaa jirta uu dhiirigeliyey oo hadda xulka qaranka u dheelo oo difaac dheelo ama dhex dheelo ama weerar dheelo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan jecelna horumarka isboortiga dalka guud ahaan gaar ahaan kubadda cagta laakiin nasiib darro noloshiisa waxay ku ekeed xalay waxaana leenahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. kaasi waxa uu ahaa abuukar maxamed sheekh gudoomiyaha naadiga muqdisho uu marxuumkaasi usoo dheeli jiray oo khadka taleefonka iigu warramayay. dhanka kale xiriirka kubadda cagta ee soomaaliya ayaa iyana waxay soo saareen bayaan ay arrintaasi ku muujinayeen siday uga xun yihiin oo gudoomiyaha xiriirkaasi kubadda cagta ee soomaaliya cabdiqani siciid carab ayaa sheegay in ay aada uga naxeen oo la yaabeen ninkaasi qaaliga ahaa ee ka baxay xulka qaranka tababarka uu ahaa ee ciyaartooyda daada yar ee goolhayaasha ee xulka qaranka ee soomaaliya uu ahaa. bal dhanka kalena ciyaarihii haddii aanu eegno koobka bundesligaha waddanka jarmalka ayaa dib loo bilaabi doonaa 16 bishan baydme iyadoo weliba lagu ciyaari doono garoomo aanay joogin taageerayaal oo xiran wuxuu noqonayaa horyaalka ugu horreeyey ee yurub ah oo dib loo bilaabatan iyo markii horyaaladaasi yurub loo joojiyey cudurka coronavirus awadii ciyaarta ugu horreysana waxay dhex mari doontaa labada kooxood ee shalka iyo
Borussia Dortmund kooxda Jarmalka ee horyaalka haysata ee Bayern Munich waxay ciyaari doontaa maalinta Axadda ee Union Berlin ay la ciyaari doontaa inta ayaan kusoo gabagabeynaya idaacadii subaxnimo waxaynu ballan hadduu ay baydnimo labada duhurnimo inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo